waxaa goor dhow laga daafuri doonaa magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan garoon diyaaradeed oo ay si toos ah u yeelanaysaa degmadaasi. Dhammaan agabkii lagu dhisi lahaa iyo gaadiidkii dhisi lahaa ayaana goor dhow waxay gaareen degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaana waxa uu goor dhow ku dhawaaqi doonaa dhismaha garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Gaadiid kala duwan oo ka qayb qaadanaya dhismaha garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso degmadaasi ayaana daqiiqado ka hor waxay gaareen degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Mataban ayaana sidoo kale horey waxaa markaasi looga dhagax dhigay garoon diyaaradeed, balse dhismihiisa ma aanu bilaabanin. Maanta ayuuna si rasmi ah u bilaaban doonaa garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maalmo ka hor waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana sidoo kale la filayaa in Mataban ay ka mid noqoto degmooyinka markaasi yeelanaya garoon diyaaradeed oo si rasmi ah markaasi goor dhow ugu dhawaaqi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Mashaariic kala duwan ayuuna sidoo kale maamulka Hiir Shabeelle waxa uu ka fulinayaa degmada Mataban. Shalay ayayna sidoo kale ahayd markii halkaasi xariga laga jiray xarun degmo oo ay yeelanayso degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaana sidoo kale xariga ka jiray xarunta degmada oo markaasi ay yeelanayso degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale mashaariic kala duwan oo uu sheegay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen in laga fulinayo degmadaasi. waxyaabaha ka soo kordha garoonka diyaaradeed oo dhismihiisa goor dhow la bilaabi doono halkan ayaad kala socon doontaan. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.